mahadnaqayaa marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana ahay, waana mid loo wada gashay weyn. Aad iyo aadna waanu ugu mahadahaynaa sida dhibaatada dadku ay iyagana u dhibayso iyo sida degdeg ah ay waxay tamar ay leeyihiin ay ula soo cararayaan ee dadku u soo gaadhsiinayaan. Aad iyo aad ayaan u tixgelinaynaa una qiimeynaynaa, iyagana waxaan ogaanaa waad mahadsantihiin. Hadda roob waa da-ay, dadkii abaartii waa jabtay, laakiin waxaa jira weli dhibaatooyin sii taagan. Xoolahaan caana lahayn iyagii oo xataa iyagoo aadan lahayn, markaa dadku intaa bil ah ama bil iyo bad ilaa laba bilood inay weli u baahan yihiin ayaan u sheegayaa in wixii la heli karaya raashinku uu soo gaaro in loo baahan yahay. Ayaan dadka u sheegayaa intii aad samaysanna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana kaalintiinina aad ka soo baxdeen, waana tu aan idinka filaynay, waana tu aynu u wada nahay Soomaaliland, waana tu aynu u wada dhalannay weyn. Marka aad iyo aad ayaan u mahadinayaa nimanka isxilqaamay ee hawshaa galay ee shacabka ah ee taageeradooda soo diray, dowladdana intii tamarteed ahayd ilana way soo dadaashay, inkastoo wax buuran oo dowlad weyn oo xoog weyn aan ahayn, intii tamarteed ahayd iyaduna waa soo dadaashay. Wixii ay keeni karaysayna waa keentay, iyadana waa u mahadnaqayna. Haduba calaa ayi xaal, Soomaaliland dowlad iyo shacbi iyo guurti iyo odayaalba iyo dadka shacabka ahba aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqayna. Waa idinka geysan tahay, waana inoo dhexaysay, waana ahay, waadna mahadsantihiin. Sidaas baa.